محمد محمود فارح وعدي محمد محمود كلاره وعدي xubnaha ururka dhalinyarada aqoonyahanka ee gargaaraya caasimada galmudug ee Dhuusmareeb ku qabtay doorasho qof iyo cod ah kaasi oo ay ku doorteen xubnaha golaha dhexe ee ururkaasi gargaar doorashadan oo ay si toos ah codkooda u dhiibteen in ka badan 100 qof ayaa lagu doortay xubnaha golaha dhexe ee ururka gargaar oo ka kooban 27 xubnood waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka ka tirsan dowlad goboleedka galmudug maamulka gobolka kan caasimada iyo marti sharaf lagu casuumay gudoomiyaha guddiga doorashada ee ururka gargaar Mawlid Cali Axmed ayaa warbaahinta u akhriyay natiijada doorashada ay qabteen tirada guud ee codaysay xubnaha guud ee gargaar waxay ahaayeen 100 qof cod halaabay ma jiro wasiirro waxaa hartay 3 qofood waxaa cod isku mid keenay 2 qofood marka hadda waxaan akhri doonaa inta qof ama inta xildhibaan ee soo baxda iyo inta hartay iyo inta isku cod keentay insha allah xildhibaan koowaad ee soo baxa wuxuu noqday Aadan Khaliif Maxamuud codadka sidii loo kala hantayna insha allah ah Aadan Khaliif Maxamuud oo helay 49 cod waxaan weyn doonaa alphabetical order-ka saa u wareenay xildhibaanka ku xiga alphabetical wuxuu xilay 16 cod oo ah aamina sheekh baahir cabdulle qaar ka mid ah mas-uuliyiintii goobjooga ka ahaa doorashadan ayaa booriyay habka doorashada loo agaasimay daahfurnaanteeda iyagoo sidoo kale xusay in gargaar uu dadka barayo wajiga qurxoon ee ku dhisan is-ogolaanshaha isdoorashada iyo adeegyada dadweynaha waan bogaadinaa shaqada quruxda badan oo aad qabateen ururka dhalinyarada gargaar oo labada qayb ah qayb waa midii hore u soo wadeen oo aad bulshada iyo deegaanada runtii uga shaqeynayseen arrimaha bulshada sidii loo horumari lahaa waa ku mahadsan tihiin waxaa kaloo adigana haddana ku mahadsan tihiin doorashada aad maanta qabateen ee hufan ee aad ku soo bandhigteen in maaragtay fariimo badan ay xambaarto doorashadaas aad ayaan runtii u bogaadinaynaa waxaan rajaynaynaa xildhibaanada la doortana inay wax ka bedeli doonaan oo ay horumar ku soo kordhi doonaan hawsha iyo shaqada aad bulshada u hayaan ururka gargaar insha allahu tacaala waa urur arrimaha bulshada ka shaqeeya gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada abaabulkooda iyo bulshada sidii loogu soo jeedin lahay sidii ugu yaraan ay u fahmi lahaayeen adeega ay u baahan yihiin intaas keliya maahane adeeg ayay gaarsiiyaan runtii waxaan marka aan ku baraarujinayaa in guud ahaan ururada soo jireenka ah ee horey ama u shaqaynayay ama kuwa hadda abaabulmaya inay uga daysadaan hanaankan isdoorasho ee xalaasha ah maadaama marka aan background ururo aan leeyahay ama ururadan la yiraahdo samafalka ama non profitka la yiraahdo waxaan idinku baraarujinayaa in hadda iyo wixii ka dambeeya waxa adinku adeebkiina aad ka qaadiin keliya aadna ku shaqaynayna inaad fundraising samaysaan isku dayraan inaad partnership la yeelataan hay-adaha dhigiina ah oo ay arrintaasu ay noqoto si aad deegaankiina adeega aad u samaynaysiin oo sii xoogaado sidaan oo kale ururo isku doortana waa yar yihiin ayagoon isdooranin oo qol gooniya wax ku soo sameeyey oo documentation keliya oo saasaan isku dooranay keliya qorqora ayaa la aaminaa bal adinka oo waxaan ay record garaysan yihiin sidaa isku doorateen ay caddahay wax aad u waaweyn baa laydinku waxaad muujisay runtii ilbaxnimo amba xadaarad cusub oo aad iyo aad mudan in loo bogaadiyo quruxda iyo sharafta ay leedahana
gobol xaarna u noqonayso galmudug caasimadeeda inay sidaan oo kale doorashada golaha deegaanka ay uga dhacdo, si la mid ahna dowladda galmudug hoggaankeeda lagu doorto si dimuqraadi ah oo codka dadku ay ugu dhiibtaan. Aada iyo aada baan ugu faraxsanahay run ahaantii dhallinyaradan aqoon-yahanada ah oo isdooranayo. Waxay isku dooranayaanna ay tahay organization amba urur ka shaqeynaya samafalka iyo ugurmashada dadka Soomaaliyeed. Waxa ugu fiican oo loo tartamo waa dadka in wax loo qabtaa. Cabdustaax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta Shabeelle. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.